haddii lagu dhaho gaari taagan boosteejada oo darawalka wadaa uusan garanaynin meesha uu u socdo ma raaci lahayd darawalka wadaaba uusan garanaynin meesha uu socdo ama diyaarad bailootka wadaa uusan haysanin map ama GPS hagaya meesha uu ku deg lahaa haddii lagu dhaho gaari taagan boosteejada oo darawalka wadaa uusan garanaynin meesha uu u socdo ma raaci lahayd darawalka wadaaba uusan garanaynin meesha uu socdo ama diyaarad bailootka wadaa uusan haysanin map ama GPS hagaya meesha uu ku deg lahaa waxaa la mid ah qofka sanadku uu u dhalanayo oo aan lahayn gool diimeed iyo gool adduunya toona waxa uu la mid yahay qof aan meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo midna garanaynin haddaba waxaad u baahan tahay in aad gool leedahay ama aad leedahay taarget nololeed ama yool aad leedahay noloshaad ka leedahay yoolkaas ama taargetkaas oo kugu caawinaya in aad ku gaarto ama aad gaarto meeshaad u socoto inaan saaxiibanahay wuxuu oran jiray directionka ama meesha aad u socoto madaxaagu u sii jeedo wuxuu ka muhiimsan yahay goolku haddaba directionkuna waa muhiim goolku inuu qofku leeyahayna waa muhiim waxaa marka muhiima inaad goolka ka leedahay shan arrimood oo nolosha ah waa midda ugu horreysa waa diinta waay waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala gooldiimeydka maalinka jamcaha tan labaad waa inaad leedahay waaye gool dhaqaale waa inaad leedahay waaye gool qoyseed waa inaad leedahay waaye gool saaxiibeed waa inaad leedahay waaye gool nafeed ama waxa la yidhaahdo fitness waxay dhahaan qoladii aan wax ka soo baranay the 5F goals faith family finance friends and fitnesses waa inuu qofku leeyahay shantaas gool inuu qofku leeyahay waana muhiim waay waa inaad adduunyadana gool ka leedahay aakhirana gool ka leedahay adduunka nasiibkaaga aad ku raadsato aqoon xigmad dadnimo iyo in aad ku gaarto goolkaaga inaad si muddada ku gaarto waxaan marka insha allahu tacaala inla sheergarayn doonaa saddexdan waxyaalood oo kaa caawinaya goolka intaanan kuu sheegin waxaan samaynay survey ama waxaan weydiinay dadka nala shaqeeya baraarujin qaybo ka mid oo aad iyo aad qiimo leh oo iskuul soo dhigtay oo wax badan soo bartay waxaan weydiinay weligaa class ma qaadatay iskuulkaaga ama jaamacadda class ma qaadatay lagugu baraayo financial goals-ka ama gool inaad leedahay ama yool leedahay inta badan dadku waa maya haddaba adigu isweydii weligaa yaa lahaa class-ka ma ka qaadatay financial goal ama dhaqaale gool ma qaadatay inta badan waa maya maxaa lagu baray wax wanaagsan baa lagu baray waxbarashadu ma xuma laakiin adaa lagaa rabaa nolosha inaad gool ka leedahay baratana si loo sameeyo number one waa midka ugu horeeya baro cilmiga sida loo samaysto gool sida loo samaysto gool oo u isbeelgaraysan g o a l waxaa la yidhaahdaa waxaad ka baxdaa naftaada waxaanad fiirisaa dibadda get out and look outside outside where waxa environment-iga agtaada yaala waxa aad gaari karto waxa aad samayn karto waa very very muhiim waaye in aad barato oo aad dhegaysato oo aad ku xiranto channelkan baraarujin ama mid kale si aad u barato saad gool u heleed number two ku bilow goolka ama yoolka nolosha aad ka leedahay in yar maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaadan niyad jabin waxaad u baahan tahay in aad wax yar u gaarto haddaad rabto kun tilaabo safar kuu jira inaad qaado waa inaad tilaabada ugu horeysaa aad lugta saartaa markaad wax yar sii socoto waxaa suurtagala inaad boqol tilaabo qaaday oo boqolkiiba toban aad gaartay marka goolkaagu ha yaraado laakiin number one gool samayso number two sida loo samaysanayana baro si yarna u samayso number saddex waxaa jira oo dhacda inuu qofku u baahan yahay environment ama u baahan yahay dad uu ku xirmo oo ku caawiyo goolkiisa ama yoolka nolosha uu ka leeyahay goolkaasna uu leeyahay cabirid uu ku cabirayo qofkaas oo uu ogaanayo meesha uu maraya waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la cabiro
ama wax kasto oo cabirid cabirid lagu sameyn karo waxba laga gaari kara laakiin waxa aad sameynaysaa haddaysan cabirid lahayn inaad wax sameysay iyo inaad wax sameynin ma ogaan kartid haddaba sanadkan cusub waxaad u baahan tahay ee 2024 inuu kaaga fiicnaado hadduu ilaahay yiraahdo sanadkii la soo dhaafay oo nasiibka aad adduunka ku leedahayna aadan waxba ka tegin kaaga aakharana aad u shaqaysato sidii qof muslimo oo yeh yool dhow iyo mid fog saas darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inkugu celinayaa waxaan u baahannahay inaan fahanno in goolku uu muhiim yahay ha complain garayn haddaan weligaa lagu dhigin that's why baraarujin is here for you maalin kasta oo monday waxaan ka hadalnaa inaan kugu baraarujino gool dhaqaale samaysa oo ku caawinaya number labo samayso gool yar oo aanan marka koowaad ku buuq gelinin oo aan ku walwal gelin number saddex nidaam taageero ama waxaad u samaysataa wax kugu caawinaya inaad goolkaaga cabirto oo kuu sahlaya inaad samayso gool la'aani waxa ay la mid tahay gaarigaas boosteejada taagan ama qofka inta airboorka tegay yidhi tigid hala ii jaro meeshaan u socdana ma aqaan micnaheeda waxaa tahay qof sidii ratigii maxsarada shiidaya iska daba wareegaya meel uu ka yimid iyo meel uu socdana aan garanaynin qof fiicanna ma noqonayo qof saasoo kale saa nafteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba wax ugu tarno aan lahaano meel aan rabno inaan gaarno nolosha oo dadka naga dambaysana u noqota tusaale inteenna noolna nagu dhiirigelisa.